Soo dhawow daawade, waxaan barnaamijkeenan kaga hadli doonaa wareegga dhulka. Dhulka wuxuu ku wareegaa qoraxda isagoo u jira masaafo dhan 150 milyan kiiloomitir, waqti dhan 365 bilyan 2564 maalmaha qoraxda hal sano. Wareegga waxaa keena mid kale oo dhulka ku wareega xiriijintiisa isagoo ka soo wareegaya bari ilaa dhanka galbeed. Midan oo qaadata waqti dhan 24 saac ayaa dhalisa habeenka iyo maalinta. Inta uu ku guda jiro wareegga qoraxda, dhulku wuxuu ku socdaa xawaare ah 29.8 kiiloomitir ilbiriqsi oo u dhiganta 107,000 kiiloomitir saacadiiba. Dayaxa oo ah mid ku wareega dhulka waqti 27.32 maalmood ayaa u jirta dunida masaafo dhan 384,000 kiiloomitir. Marka la isku daro wareegga dhulka iyo dayaxa ku sameeyaan qoraxda, bisha dayaxa ilaa bisheedii kale waa waqti ah 29.53 maalmood oo waxa aan u naqaano hal bil. Guud ahaan, wareegga dhulka xiriijintiisa kan uu ku wareego qoraxda iyo wareegga dayaxa ku sameeya dhulka dhammaantood waa kuwa lid ku ah wareegga saacadda. Wareegyada dhulka iyo dayaxu waxay mararka qaar keenaan qorax madoobaad iyo dayax madoobaad. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo ku soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Mahadsanid.